qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo baahdil siyaasadeed kala kulmay safarkiisa addis ababa abiy axmed oo diiday codsi uu ula tagay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud xogta kulamada ka socda magaalada addis ababa ayaanu eegi doonaa iyo filla soomaaliya oo warla yaab leh kasoo saartay booqashada madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku tagay magaalada addis abaaba ee dalka etoobiya xilli etoobiya iyo soomaaliya uu ka dhaxeeyo dagaal aada u xoogan dhinacyadaas ayaanu kueegi doonaa qaybtan ase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanaya inaad lygeta noo saarto o aad sii shaergarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena youtube-ka ee qubanaha wararka sabskriibka noo saar gambaleylka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbino aada baad u maasantii dhamaantiin isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa baahdil siyaasadeed waxa uu kala kulmay safarkiisa adis ababa xilli ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed uu si cad u diiday codsi uu ula tagay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaan sidoo kale eegi doonaa xogta kulamo xasaasi ah oo xilligan ka soconaya gudaha magaalada adis ababa ee dalka etoobiya haddaba maxaa keenay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ogolaado bahdilka intaasi la-eg xilli dowladda federaalka etoobiya ay si cad horey ugu diiday inaysan la fariisan doonin madaxda dowladda soomaaliya maxaa keenay in adis ababa uu ka dego xasan sheekh maxamuud madaxtooyada soomaaliya ayaa waxa ay baahisay sawirada markii uu xasan sheekh maxamuud gaaray magaalada adis ababa iyo soo dhoweyntii wafdigiisa ayaa waxa ay gebi ahaanba markaasi ka jartay sawirada madaxdii ka socotay xukuumadda abiy axmed tallaabadan oo lagu tilmaamay mid cajiib ah ayaa muujinaysa sida ay weli madaxweynaha iyo dowladdiisa markaasi ugu taagan yihiin mowqufka adkaa oo ay ka qaateen xadgudubka etoobiya isla markaana lagu muujinayo in weli xorgufta labada dhinac ay halkeedii tahay villa soomaaliya ayaa sidoo kale bayaanka lagu daawacay boggeeda rasmiga ah ayaa waxaa markaasi ku xusan xubnaha garoonka cadis abaaba kusoo dhaweeyey madaxweyne xasan sheikh maxamuud kaasi oo markaasi ay xilligan uu ugu weynaa wasiirka maaliyadda dowladda etoobiya axmed shidde waxaa xusid mudan in warbaahinta dowladda sida telefashinka qaranka uu markii hore baahiyey sawirada madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu markaasi barbar fadhiyo wasiirka maaliyadda etoobiya oo isagu markaasi caasimadda dalkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa halka filla soomaaliya ay gebiahaanba ka jartay sawirada warbaahinta dowladda ayaa si toosa u qaadatay sawirada madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda etoobiya madaxweynaha ayaa gebi ahaanba waxa uu si toosa markaasi u diiday in uusan kala hadli doonin madaxda dowladda etoobiya qorshaha ay halkaasi u tageen inay markaasi kaga qeybgeli doonaan shir xasaasi ah oo ka dhacaya gudaha magaalada adisababa madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeedinayo golaha waxa uu markaasi ka shaqeyn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhankaa argagixisada diris wanaagga iyo in dalka ama dalalka afrika ay markaasi ka gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa markaasi deegaan ee dib u dhigay nolosha shucubta qaramada midoobe انت او صعدة شركة مدحوين حسن شيق محمود ايا كولان دعي وحوليا لندنها او ليا لان دونا مدح دا كلا دوان دولة دها غرورة دا ايا كلا وفود دا كا اه قبتا كا اه شرر كاسي حساسي كا اه الا ايا سيدة حدا شرقار ايا مدحوين حسن محمود او شلايكا شاقي مقالا دا كسما ايا ما مولكا جبالان او مدنان تا حل لغان xoojinta xidriirka soomaaliya kala dhaxeeya qaar ka mid ah dalalka afrika iyo sidoo kale dalka markaasi dalalka danaynaya arrimaha soomaaliya socdaalka madaxweynaha ayaa siyaabo kala duwan bulshada ay uga falcelisay iyada oo dadka qaar u arkaan inuu yahay mid markaasi lagu fududaaday halka kuwo kalena ay qabaan in soomaaliya aysan markaasi lumin fursad kasta oo markaasi ay farageliyaasha caalamka ay ugu muujin karto mowqifkeeda danaha etoobiya iyo sidoo kale inaysan xilligan jirin dowladda soomaaliya inay raalli ka tahay etoobiya inay arrimahaasi kala fadhiisato qaar ka mid ah dadka ka hadla arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen in madaxweynaha soomaaliya arrintan sumcadil weyn ay markaasi ku tahay isla markaana looga baahnaa madaxweynaha inuusan qaadan inuu ka qayb galo shirkaasi maadaama khilaaf diblomaasiyadeed xilligan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka itoobiya qaar ka mid a siyaasiyiinta soomaalida waxa ay si guud markaasi uga hadleen xiisadda iyaga oo sheegay in madaxweynaha uu ku qaldan yahay inuu ka qayb galo shir ka dhacaya gudaha magaalada cadis ababa ee dalka itoobiya xilli aan xal laga gaarin xiisadda arrimaha badda oo xilligan u dhexaysa dalalka soomaaliya iyo etoobiya siyaasiyiinta qaar waxa ay sheegeen in madaxweynaha xitaa amnigiisa uu qalqal markaasi ku imaan karo sidoo kalena la sumayn karo sida ay sheegeen qaar ka mid a siyaasiyiinta oo arrintaasi ka hadlay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa horey waxa uu u sheegay in uusan gorgortan ka geli doonin arrimaha biyaha oo xilligan si weyn ay isugu hayaan dowlada federaalka etoobiya sidoo kale arintan dad badan waxa ay ku tilmaameen in ay tahay mid looga fadhiyey dowladda inay mowquf adag ka qaadato sidoo kale waxaa loo fasiran karaa arrintan in jaleec uweli uu ka muuqanayo dowladda federaalka soomaaliya kol haddii madaxweynihii ugu sarreeya dalka uu ka qeybgalayo shirka dhacaya magaalada adis ababa ee dalka etoobiya sida la og yahay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa horey u diiday shirka midooda afrika inuu ka qaybgalo hase yeeshee waxaa loo badinayaa in shirkan isaga uu casuumaadiisu leeyahay islamarkaana uu ka codsaday madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle ahna guddoomiyaha guud ee ururka midowda afrika shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro arrimo xasaasi ah waxaa sidoo kale lagu soo hadalqaadi doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka soomaaliya iyo etoobiya haddaba daawade sidee u aragtaa madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud inuu markaasi ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada adis ababa ma is dhihi kartaa dowladda federaalka soomaaliya waa looga guulaystay arrimaha diblomaasiyadda aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka eecomantiga ayaad ku soo diri kartaan